kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada warka telefishinka Sbtv qodobada warka telefishinka Sbtv ugu door kulan ayaa waxaa ka mid ah xiisad colaadeed u dhexaysa beelo walaalo ah oo ka taagan degmada warshiiq ee gobolka shabeellada dhexe maxay yihiin qodobada la isku mar la'yahay shirka wadatashiga ee ka socda magaalada buusamare ciidamada jarmal wuxuu weerar ku qaaday saakay magaalada beledweyne xukuumadda federaalk soomaaliya oo ku dhawaaqday xaalad degdeg ah maamulka gobolka banaadir oo ka shiray amniga muqdisho beesha caalamka oo warka soo saartay shirka buusamare bafar udubga oo sheegay waxa dhacaya marka ay dhammaato muddada farmaajo qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garowa maalinimo khamiisa taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ka bisha February 2021 kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayna ku bilownay xiisad colaadeed oo u dhexaysa beelo walaalo ah ayaa ka taagan degmada warshiiq ee gobolka shabeellada dhexe saacadihii la soo dhaafay waxaa la gubay ugu yaraan 4 guri halka toddobaadkan la gubay 9 guri dadku sugan warshiiq ayaa soo sheegaya in guryaha la gubay ay ka daran tahay maleeshiyaad ka isor fadhiyo oo laga cabsi qabo in uu dagaal dhexmaro tuulooyinka ay dhibaatada ka jirto waxaa ka mid ah warsame muuse moore garsley docol cabdibari oo dhammaan hoostaga degmada warshiiq caruurta iyo haweenkii degganaa guryahaas ayaa muddooyinkan jeefa meel bannaana waxayna marti u yihiin dhaxanta habeenkii iyo quraxda maalintii hirshabeelle waxaa ka taliya madaxweyne aan laga aqoonsanayn gobolka hiiraan waxaana ka sii dartay xaaladda maamulkaasi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug cali daahir ciid ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka wadatashiga ee ka socda magaalada dhuusamareeb kaas oo looga hadlayo doorashooyinka dalka 2021-ka master ciid ayaa marka hore shaaca ka qaaday in ay jiraan qodobo weli la isku mar la'yahay sida arrinta guddiga doorashooyinka iyo tan gobolka gedo sidoo kale wuxuu intaasi ku darray in haatan kulamada ay sii socdaan islamarkaana lagu gudi jiro sidii xal looga gaari lahaa qodobadaasi oo ka mid ah kuwa muranka dhaliyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay rajo wanaagsan ka qabaan in xal waara laga gaaro muranka ka taagan arrinta guddiga doorashooyinka dalka isagoo tilmaamay in hadda la isaga soo dhowaanayo intii hore dhinaca kale cali daahir ciid ayaa hoosta ka xariiqay in isfaham laga gaaray qodobo ku saabsan soo xulidda xildhibaanada gobollada waqooyi sida uu hadalku u dhigay hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo uu weli sii socdo shirka dhuusmareeb afar oo la doonayo in xal midaysan looga gaaro muranka hareeyey doorashooyinka 2021-ka wararka ka imaanaya magaalada beledweyne ee caasimadda gobolka hiiraan ayaa sheegaya in saaka iskor imaad kooban oo u dhexeeya ciidamo ka amarqaata jarnaal xuud iyo ciidamada hirshabeelle uu ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada beledweyne sidaan wararka ku helnay dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada jarnaal xuud weerar ku qaadeen ciidamo ka amarqaata maamulka hirshabeelle oo saakay lagu daadiyey qaybo ka mid ah beledweyne gaar ahaan kuwa ku sugnaa xaafadda kooshin weli lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka kooban oo labada ciidan ku dhex maray xaafadda kooshin xaaladda ayaa hadda degan waxaana weli jira cabsi laga qabo in labada dhinac mar kale dagaalamaan ciidamada taabacsan jarnaal xuud ayaa la sheegay in ay ka caroodeen tacdiyada ciidamada maamulka hirshabeelle ku hayaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada beledweyne gaar ahaan kuwa taageersan siyaasadda jarnaalka jarnaal xuud oo jabhad hubaysan ku haysta duleedka magaalada beledweyne ayaa si weyn ugu soo horjeeda maamulka hirshabeelle uu hogaaminayo cali guulaabe waxa uuna jarnaalka ciidamo hubaysan ku aruursanaya duleedka magaalada beledweyne kusimaha duqa magaalada muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha gobolka banaadir cabdilqaadir maxamed maxamuud caana boore ayaa bukaanadii ku dhaawacmay qaraxii hotel afrik ku booqday isbitaalka digfeer oo lagu baxnaanaynayo isagoo eebe ugu baryay inuu siiyo caafimaad taama intii dhimatana samir iyo iimaan eebbaha ka siiyo ehladooda wuxuuna xusayey dhaawacyada qaar haddii wax laga qaban waayo dalka dibaddiisa loo qaadayo dhanka kale guddoomiye caana boore intii uu kormeerka ku marriyey bukaanada isbitaalka ku jira wuxuu la kulmay xildhibaan hore xuseen caraale cadaan oo dhowaan gaari u saarnaa qarax lala beegsaday ku dhaawacmay isaga iyo muxdiin xasan afrax wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo ku saabsan ayaxa lama degaanka ee ku degay koonfurta soomaaliya oo dhibaato weyn u geystay beeralayda mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo waraabka soomaaliya oo kulan deg deg ah maanta la yeeshay
madax ka socota wasaaradda beeraha ee maamul goboleeda iyo hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya wax soo saarka iyo deeqbixiyaasha ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo ku saabsan ayax ku degay koonfurta Soomaaliya sida Hir Shabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kaas oo khasaaro badan u geystay beeraleyda islamarkaana horseeday xaalad cunayari ah maadaama uu baabi'iyey dalagyo badan, taas oo saameyn weyn ku yeelatay qoysas badan oo ku tiirsanaa tacabka beeraha iyo wax soo saarka dalka. Xaaladaha roobkii dayrta oo ka hoos maray heerkii caadiga ahaa, daadadkii saameeyey dhulbeereedada iyo xaddiga khasaaraha ay geysteen ayaa dhinaca kale lagu sheegay cillado kale oo badan oo qayb weyn ka qaatay hoos u dhac ku yimid wax soo saarka, taas oo haddaan meel loogu soo wada jeysan sababi karto cunyari intaan ka badan oo sababi karta halis badan. Haddaba wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya ayaa markii ay dirstay natiijada ka soo baxday qiimeynta sugnaanta cuntada Soomaaliya ee deertii la soo dhaafay ee 2020-kii waxayna ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo ku saabsan ayaxa ku degay koonfurta Soomaaliya. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Mudane Saciid Xuseen Ciid oo gebagabadii warbaahinta qaranka la hadlay ayaa xusay in iyaga oo kaashanaya maamul goboleeda ay qaadi doonaan tallaabooyin degdeg ah oo lagula dagaalamayo ayaxa oo saameyn aan la koobi karin ku yeeshay wax soo saarka dalka. Guddoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wareere ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee degmooyinka gobolka. Shirka ayaa waxaa toddobaadkan diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka caasimadda siyaasadda, doorashooyinka iyo diyaargarowga natiijada shirka ka socda Buusmareeb. Waxaa sidoo kale intii uu socday kulanka ka qayb galay saraakiisha laamaha ammaanka gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Sidoo kale waxaa shirkan lagu soo qaaday weerarkii ka dhacay Hotel Afriig iyo toogashadii lagu dilay guddoomiyihii maamulka degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Dhagajuun. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmihii dambe laamaha amniga ay wadeen howlgallo lagu sugayo amniga caasimadda loogana hortegayo weerarada Al-Shabaab. Beesha Caalamka ayaa war ka soo saartay shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleeda dalka iyo gobolka Banaadir. Qoraalka soo baxay saaxiibada Soomaaliya ee Beesha Caalamka ayaa lagu sheegay in ay soo dhaweynayaan shirkaasi, waxaana madaxda halkaasi ku kulansan ay ku booriyeen in ay sii wadaan wadaxaajoodka, waxaana intaasi ay ku dareen in la joogo xilligii la gaari lahaa is-afgarad si loo horgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashooyinka. Xogeyaha madasha xisbada qaran ahna mudane ka tirsan golaha shacabka Cabdiraxmaan Oodowaa ayaa si kulan uga hadlay mudaxeeleedka madaxweyne Farmaajo oo maraya xilli gabaabsi ah iyadoo weli xal rasmi ah laga gaarin muranka doorashada. Oodowaa ayaa sheegay inuusan jirin waqti u horreeyay madaxweyne Farmaajo isagoona hoosta ka xariiqay in marnaba la aqbalaynin in muddo xileedkiisa ka badan uu ku sii jiro Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in madaxtooyada aysan sii ahaan doonin madaxtooyo haddii uu ku sii jiro madaxweyne Farmaajo oo xilligan uu muddoxileedkiisa ka hartay wax ka yar 3 maalmood. Waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynaha uu xilkooda ku midaysan yahay waqti, islamarkaana ay noqonayaan dad shacab ah oo guryahooda jooga sida uu hadalku dhigay. Hadalkan ayaa imaanaya xilli maalmo kooban ka hareen muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku eeg 8-da bishan Febraayo 2021-ka. Ayna weli socdaan dadaal lagu xalinayo muranka doorashada, taasi oo uu bilow u yahay shirka wadatashiga ah ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Daawadii yaalantaas ayaan ku soo afmarina warka telefishinka Sbtv. Intaan warkan war lamdan kulma doona waxaa idinkii tegeyna sida ay nabadgelyo.